بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مقعي ودكتور علي عمر بطي أهنا قدومي حزبي مدنمة أمة الصومالية. ما أنتو حنكون فرح سناي إن أنكسو قيب قلنا دافرك حزبي حخصور أو ما أنت لفسي رسمي عاولو دافر هايو وأنا كفرح سناي الحمد لله وانسو دوينينا ما دام وكسو بري ساحة السياسات هي حزابته إن شاء الله. waxaan kula talin lahay in uu dardargeliyo oona ka qayb qaato waxyaalo fara badan marka laga hadlaayo gaar ahaan doorasho qof iyo cod. doorasho qof iyo cod annaga waa u diyaarsanahay, waana ka soo qayb gelaynaa, waana ku ayidsanahay. laakiin waxay jirtaa waa in afar qodob oo muhiim ah oo u socod ah oona ku saabsan doorasho qof iyo cod marka la sameeyo afartaas qodob haddii la helo waxaan hubaa in doorasho xor iyo xalaal ay dhici doonto. afarta qodobna waxay ka tahay kow waa in la helaa tirikoob dhab ah, mid labaad waa in amniga la sugaa, saddex waa in la sameeyaa maxkamad dastuuriya, afar waa in la helaa afta dadweyne. afartaas haddii la helo ama la sameeyo waxaan hubaa in soomaali ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaalna. doorashadan xor iyo xalaalka oo qof iyo cod waa tii loogu bixi lahaa doorashada dad badan ee foosha xun ee dadka sharaftooda iyo karaamadooda loogu tuntay, tii loogu bixi lahaa waa tii ay baabi'in laheeday nidaam foosha xun ee 4.5. hadda aniga waxaa ii muuqda horta marka qof iyo cod laga hadlaayo waa ii muuqataa in ay dhici doonto, laakiin ayaa ku jiro waa in la helaa labada maamul goboleed ee ka maqan, waa in lagu soo daraa puntland iyo jubbaland, iyo mucaaradka iyo dowladda waa inay heshiis dhab ah ay gaaraan oona ku salaysnayn coqdo iyo kala qoqob. waxaan kula talin lahaa walaalahayga mucaaradka in ay u hoggaansamaan danta shacabka dalka iyo diinta, waa inay u turaan oysan waxyaalo kale aysan ku xiran ama si kale wax kale ay u dhigin. waxaan kaloo ka digayaa in waddamada shisheeye ee rabaa inay carqala geliyaan waa inay ka waantoobaan, waa inaan iska dhicinaa waddana shisheeye, sababtoo ay tahay waddankeena Soomaaliya waa waddan qani ah, uma baahna in la galo ama lagu baabi'iyo faragelin shisheeye ah. taasna waa inaan ka digtoonaanaa, waa inaan u midownaa inaan waddankeena dhisano, qaybna aan ka naqno. guud ahaan gobolka banaadir iyo gobolada dalka waxaa ka socda diiwaangelin si fiican. diiwaangelinta waxaa ka soo baxday in gobolka qaar la leeyahay xoog baa lagu diiwaangelinayaa, bal idinka ahaan xisbi ahaan sidee u aragteen? aniga waxaan u arkaa in warkaas oo maalmaha la isla maraayo waxaan leen ka maqlaa baraha bulshada. wax hadda aan toos u arkay ama qof xoog lagu diiwaangelinayo ma jiro. aniga hadda aan toos saal usoo qaato, aniga qofkii ugu horeeyey ee xisbi ah aan iska diiwaangeliyey degmada Shingaane anoo lees qasbin aan maskaxdeed taam tahay oo xoog iyo waxaan leeyahay toos aan tagay toos aan isugu diiwaangeliyey. dadka dhahayaan waa xoog baa la isku daa ayaga u taalaa, ana ilaa hadda kuma arkin wax xoog dadka loogu diiwaangelinayo. baaritaano ma samaysan oo arrintaas ku aadan? aad iyo aad baaritaanku waa socdaa, meel fiican ayuu noo maraayaa. goor dhowna waxaan ka soo saari doonaa war